kulan waxaanu wanaagsan khayrta awada nagala socota email walba joogtaan iyo si walba oo maqleysaan ku soo dhawaada war waxaan taliyo dibadda idinka hayno oo halkan idinku soo gudbin doono hadii ay bayraahdo waa habeenimo tii ay soo galeeyso taariikhduna ay ku beegan tahay 18ka bisha 3aad 2022 qodobada wararkeena ugu doorana waxa kamida dagaal cusub oo ka soo cusboonaaday dalka Ethiopia iyadoo asbuucyadii ugu dambeeyay la kala nastay isla markaana dagaaladu ay iska sahlanaayeen ayaa waxaa dib ugu soo cusboonaaday dagaal waaweyn oo meelo badan la iskaga horimaaday dalka Ethiopia kaasoo u dhaxeeya ciidamadii Tigreega iyo kuwa militariga dalka Ethiopia iyo kuwa canfarta oo hal dhinac ah waxaa sidoo kale too warkeena aad kaga bogan doontaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta iyo ra'iisul wasaaraha dalka Greega oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo duulaanka Ruushka oo ku soo qaaday dalkaasi ee golaha iskaashiga khaliijka GCC oo shaac ka qaaday in wada hadallo loo furi doono kooxaha ku dagaalamaya dalka Yemen isagoo sheegay in la doonayo in la soo afjaro culada ka taagan dalkaasi sidoo kale hay'adda socdaalka ee IOM ayaa shaac ka qaaday 190 kun oo qof in ay ku xanibay yihiin dalka Yemen iyadoo sheegtay dadkaasina inay u badan yihiin ama ay ka socdaaleen dalka Ethiopia iyo dalka Soomaaliya oo culaduhu ay saameeyeen qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaa warkeena kaga bogan doontaan balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadii uu ku soo gaaro muqaalkaasi share gare oo like saar oo la wadaag saaxiibadaada kale oo nagu soo biir soo biristaadu waan kaaga mahadcelinaynaaye aan ku bilaabay dagaalka ka socda dalka Ethiopia ee muddo socday ayaa asbuucyadii ugu dambeeyay u muuqday mid ah xasilloon isla markaana deegaanadii lagu dagaalamayay ay shacabku si tartiib tartiib ah ugu soo laabanayeen guryahoodii walow ay ka qaxeen dad aad u tira badan intii uu dagaalku ka bilowday deegaanada canfarta iyo midka xabaarada ayaa dagaaladu si xoogan uga socdeen bilihii ugu dambeeyay haase ahaatee maalmihii ugu dambeeyay tan iyo intii la bilaabay wada hadalladii la doonayay in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Ethiopia ayaa u muuqdeen dhinacyadu inay sugayaan wada hadallada ay sida ay ku dhamaadaan haase ahaatee wada hadalladii ayaan wali mid dhalin isla markaana aad moodaa wali inay qabanqaabadoodu ay socoto ciidamada Tigreega oo ku sugnaa deegaanka Axmarada iyo qayb ka mid ah deegaanka Canfarta ayaa dagaalo dib u bilaabay iyagoo sheegeen in ay ciidamada Canfarta ay weerarada soo qaadeen hase ahaatee ila xogagaala ayaa sheegaya in ciidamada Tigreega ay weerar kala hayeen deegaamo dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Abala Ereti magaale iyo Raxle ayay dagaal xoogan ka socdeen saacadihii ugu dambeeyay ciidamada canfarta ayaa sheegtay inay ka gaareen guulo waaweyn iyagoo sheegay deegaamadaasi in ay qaybo ka mid ah dib u qabsadeen hase ahaatee war ka soo baxay ciidamada Tigreega ayaa la sheegay in wax deegaan ah oo ay qabsadeen ciidamada deegaanka canfarta iyo kuwa militariga dalka Ethiopia oo iskarabsanaya in aysan waxba qabsanin isla markaana ay dagaalka ku jabiyeen dagaalada isriixa ee labada dhinac u dhaxeeya ayaa wali sii socda iyagoo maalmihii ugu dambeeyay ay bilowdeen dagaalada si xoogan ay wali u socdaan deegaanadan lagu dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in ay wali gacanta ku hayaan ciidamada Tigreega hase ahaatee dhanka canfarta ayaa sheeganaya in ay qayb ka mid ah ay gacanta ku dhigeen in akalato mas'uulinta ugu soo raysa dalka Imaaraadka Carabta iyo ra'iisul wasaaraha dalka Greega ayaa khadka taleefoonka ku wada hadlay oo ka arinsaday xiriirka u dhaxeeya labada dal iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ba dalalka xulufada la Ameerikanka ay raadinayeen in ay helaan xulufo iyo taageero lagu taageerayo dalka ay colaaduhu saameeyeen ee Ukraine maalmihii ugu dambeeyay waxa socday mas'uuliyiinta oo horkacayo Mareykanka in ay doonayaan in ay caalamka dhamaanba ay khadka taleefoonka kula hadlaan qaarna ay la kulmaan si ay u helaan taageero buuxda isla markaana loo cambaareeyo Ruushka duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine Ruushka ayaa waxaa la doonayaa in cunqabateyn laga saaro dhinac walba isagoo la doonayo in laga horkeeno saaxiibadiisa ama laga kasbadaba isla markaana la soo joojiyo meel cidla Ruushka oo la sheegay in ay saaxiib dhow la yihiin dalka Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia Shiinaha iyo dalal kale oo fara badan oo Ruushka oo Turkigu uu ka mid yahay ayaa waxaa la doonayaa in laga kasbado isla markaana la tusiyo in Ruushka duulaanka uu ku soo qaaday dalka Ukraine uu yahay mid dulmi ah isla markaana uu Ruushku khalad wado dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa si xoogaysanaya iyadoo Ruushku uu sheegay in uu
argoosi uga dhigahayo gantaalada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine uu ku dhex tuurahayo. Ruushka ayaa argoosi uga dhigahaya kadib markii reer galbeedka Mareykanka ugu tunway yahay ay ku soo rogeen cunqabateyn aad u daran, isla markaana ay sheegeen si buuxda inay u garab istaagi doonaan dalka Ukraine. Hase ahaatee magaalooyinkii waaweyn ee bilicda lahaa ee dalka Ukraine ayaa dhulka la dhigay, iyadoo la arkay sawiraan laga soo qaaday magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Mariupol ee dekedda leh magaalada Kyiv oo caasimadda koowaad, iyo magaalada Kharkiv oo magaalada caasimadda labaad. Laguna arkayay in dhaawac aad u weyn iyo burbur uu ka muuqdo magaalooyinkaasi. Hase ahaatee dadaalka la doonayo in wadamada waaweyn la kasbado isla markaana ay cunaqabateyn ku soo rogaan ayaa haddii ay dhab noqoto ama ay yeelaan ay Ruushka ku noqon doontaa dhabarjab weyn, isla markaana dhaqaalihiisa hoos u dhigay doonto. Dalka Sacuudiga maalmihii ugu dambeysay waxaa ku suganaa ra-iisul wasaaraha dalka UK oo kulamo la qaadanayay mas-uulinta ugu sarreysa Sacuudiga. Maantana Griiga ra-iisul wasaaraha dalka Griig ayaa isagana khadka telefoonka kula yeeshay mas-uulinta ugu sarreysa Imaaraadka Carabta si uu uga dhaadhiciyo Ruushka duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine iyo garab istaagga iyo taageerada laga doonayo iyo inay garab istaagaan shacabka ku waxyeeloobay dalka Ukraine. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga khaliijka ee GCC ayaa sheegay in wada hadallo la qaban doono 7 bisha 4 2022 loona qaban doono kooxaha ku dagaalamaya dalka Yemen. Wuxuuna sheegay in colaadda ka socota ka taagan dalka Yemen aan indhaha laga qabsan doonin, loona baahan yahay in la soo afjaro dagaalada ka socda halkaasi. Xogayaha ayaa wuxuu sheegay in uu dadaalo dheer ay ku bixiyeen sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadallo loo dhan yahay oo lagu soo afjarhayo colaadda ka taagan dalkaasi. Xogayahan Dr. Naif ayaa sheegay in sidaa ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabayn doono, wuxuuna shaaca ka qaaday in dhinacyadu ay ogol yihiin in dagaalka la soo gabagabeeyo la dhisana dowladda ama maamul loo dhan yahay. Xogayaha ayaa sheegay in kulamadaasi lagu qaban doono xarunta guud ee golaha iskaashiga JCC waa isku taga Carabta in ee ku taala magaalada Riyadh, in lagu qaban doono shirarka lagu soo afjarahayo wada ka taagan dalka Yemen. Hay'adda socdaalka IOM ayaa sheegtay 900,000 oo qof in ay ku xanimay yihiin dalka Yemen, waxayna sheegtay dadkaasi in ay u badan yihiin dad ka yimid dalka Ethiopia iyo Soomaaliya. 900,000 oo qof ayaa la sheegay in dhibaato ba'an ay ku haysato gudaha dalka Yemen. Waxay hay'addu sheegtay in dadkaasi markii ay u soo socdaalayeen dalka Yemen aysan ka warqabin in uu dagaalka socdo halkaasi, waxayna sheegtay in ay hadda laayihiin dib u noqosho iyo hore u socosho midna. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in dadkaasi loo baahan yahay in gargaar lala gaadho dhinacna loo dhaafiyo dalka ay colaaduhu saameeyeen. Hay'adda ayaa sheegtay dadkaasi in dhibaato aad u xun ay ku haysato. Waxay sidoo kale ku dartay dadkaasi in ay ka mid yihiin ciyaal yaryar oo ku dhashay gudaha dalka Yemen. Dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa saameeyay dhinac walbaba, iyadoo dadkaas oo galootiga iyo dadkii horey u daganaaba ay isku sii u saameeyeen. Dadka ku sugan halkaasi ayaa sheegaya in haddii aan la soo gaadhin oon kaalmo lala soo gaadhin la arki doono dad u dhimanahaya gaajo iyo oonba. Dadka ku sugan halkaasi ee soo galootiga ayaa dhinacna u dhaafi kareen dalka Yemen, iyadoo dalka Yemenna ay ka socdaan colaad aad u weyn oo u dhaxaysa dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Dawadiyaal war, waxaan dalay oo dibadba idinka ahayna waa naga intaa warkan warka xigaa intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.